حفلات سوغو جرتي ساغوتين يو مهادنق ايالو سمييي سفيركي هوري دالك صوماليا اوفدين جيري دالك كونفور افريكا مدن محمد علي ميري. حفلات دان او اهيد ميد سي قروح بدان اهلو سو اغاسيمي ايا وحاسو قبن غابيي سفارة دا صوماليا دالك كونفور افريكا يو قار كميد اجالي دا صومالي دا دالك كونفور افريكا. مناسبة دان ساغوتين تا اهيد ايا وحاكا سو قيب غالي وحقارد اقونيهانو سياسيين علوم ودين يو دالين يرو. هذا اللذو دينا وحاكمت هاسيدة فرحسنا هاي سفير كمانت اللو سميي حفلت ماموسا ودوين اح سفير كان شغل وصو قبطي انو كما حد علينا انو سنة كلا صو دافنا آد انو وضا شغيني وحيابا بضن او كومونيتي وحتر وله او قبيانو احا او انكسو وضا شغيني ان او مانت بحوغا تيراني انو تهي لكن waxaan ka qaba karnaa male waa qadar dhacday ahayd laakiin shaqadana meeshan ka wadeena insha Allah wixii aan tal ugu baahanahana waa weydiinayna gruubka ka dambeeyna waxaan ka codsanaynaa shaqadii oo community loo qabanayay inay meeshi uu safiirku ugu tagay inay ka sii socoto aniga oo ku hadlaya gudoomiyaha gudiga qabanqaabada xafladan waxaan rabaa inaan oga mahadceliyo in ka soo qaybgalkooda daman en culumada dhalinyarada en haweenka iyo daman siyaasiyinta qof walba meeqam uu ku fadhiyo waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo aad baan u mahadsantiin sabir wa ku soo dhaweeyeen waxaan aaminsanahay meesha aad tagtaba inaad ka tirsan tahay jaaliyadda South Africa oo aad waqtigaaga intii maxay ahayd aad shaqeynaysay aad la qaadatay runtii waxaan leeyahay waxaan ku leeyahay jaariyada ka tirsan tahay insha Allah meesha tagtaba in maxay ahayd nisood maxay jaaliyada South Africa inaad tahay inaad maskaxdaada geliso anoo aaminsan inay kugu jirto sababtoo ah in 10 sano wax yar ma 10 years iyo wax la mid ah mar uu qoysul ahaa iyo mar uu maxay ahayd ee safiir ahaa runtii waxaan ku leeyahay ku soo dhawow maxay ahayd jaaliyada ku soo dhawow inay sagootiyaan safiirkoodii hore إلهي سبحانه وتعالى وأنا أخبر أن السفير كاسيدا أو سلطان فوقاني بيري نشو تقو شغل وقبت كل شغل وقبنا يا الله وفضي سيدي تي هل كان وإنتو نلجوغي وشعب كشقين أي رنتي مرعا إيو وكلحي الشيء إيو كرتدا إيو دذاك وكقبتي ميالك سلطة إلهي سبحانه وتعالى إنو وفضي مرعا قطياشا jaaliyada North West ee magaalada Rustenburg waxaan leeyahay safiirka faanoole Faruq Maqodma safiir waan kugu amaaneynaa waana kaaga mahadcelinaynaa waana kugu sagoontiyeynaa hawshii qoslayd ee aad u qabatay ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba aan halkan u soo istaagay inaan macsalaamiyo ama sagoodiyo safiirkayga nabadoon maxamed cali mire 10 sano oo inala joogay waxa in leenahay shaqada wanaagsan oo uu qabtay jaaliyada koonfur afrika aad buu u mahadsan yahay shaqo aad iyo aad u wanaagsan uu qabsaday marka walaalkeenni waxaan ka codsanayaa community-ga inuu iska cafiyo ayagana inay cafiyaan wax kasta wax ka weyn kaday shaqo dhac marto xoogaa waa la isqalbi gaarayaa marka waxaan ka codsanayaa safiirka inuu dadkana cafiyo annagana community-ga dhammaan inta joogta inta maqan baa inaan iska cafino walaalkeena asagana inuu cafiyo sidoo kale ta waxaa xafladda ku sugnaa diblomaasiyiin ka socday safaaradda Soomaaliya runtii aad iyo aad ayaa caawa farxad inoogu tahay inaan halkan ku sagootin inaan ugu dabaaldegayna walaalkeena safiirkeena hore maxamed cali mire waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa guddiga soo abaabulay jaaliyada matalay xafladdan quruxda badan inoo wacay ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa aniga waxaan ahay saaxiib gaara nin haddii waqti fiican iyo waqti shaqada adag tahay ay dad soo wada qaateen muxuu ahay soo wada maray waxaan ka wada dagaalamaynay hal meel aan dhufays kaga jirnay dadka soomaaliyeedna ugu adeegaynay danjire maxamed cali mire ayaa xilkan hayay ku dhawaad muddo 10 sano ah wuxuuna jaaliyadda u sheegay in lala shaqeeyo safiirka cusub safaaraddun ay tahay safaarad soomaaliyeed maadaama aad wada jirto in halkaas inaad faraha kala baxay waxaa dhacay
arin aad waxba ka gelin oo hal abuurkeedii lahayn oo aan joojin karin in aad adoo halkan joogo waqti iyo lacag geliso dhibaatooyinka xagga jirtay ayaa sii badanaysa halkan waxa joogana waxba kama tarayso marka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya aniga waxaan qabaa inaad aswaanka halkan aad ku nooshahay inaad faraha aan kala baxdo sababtoo ah halkan aad joogtaa waqtigaaga geli caruurtaada iyo reerkaaga iyo ganacsigaaga xoogga saar horumarkaagana ka shaqee taasna waa arrinta safaaradda qodobka ugu dambeeya eelana muhiimsan inta aanan gelin waanadeeda waxay tahay sidee jaaliyadda soomaaliyeed ee halkan ugu noolaan kartaa dalkan aniga waxaan u malaynayaa inay su-aashaasi su-aal muhiima waxaan u malaynayaa inaysan jaaliyadda samayn qof walba rabo inuu isweydiiyo kow maxaa utin halkaa dowladda koonfur afrika iyo dadka muwaadiniinta kuma casuumin adaay ma hadaf baa lahay maxaa kaaga hirta haddii wax kaaga hirgalen maxaa ufaay haddaysa wax kaaga hirgalin maxaa kuhortaaga hadduu qof walba marka isweydiiyo ka jaaliyad ahaana waa fiinta deegaanka aad degan tahay meeshee waa xaafad annagu aan ku magacaabana cabdirashiid xuseen karaash raadiyaha iyo tv ga shabeelle santon koonfur afrika